السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكوسو اللي وذا بيت كبيرة شيكوين كان نوغبرتين إن الكوسو قد بين الجنرال كان إسلامر كان عن إدين صوبر نغنو وحيني كوسو أرونا دوني دي على دي هدي الله يكوسو مالي كدعي أما كوسو دوني دي انتدك لكدعي شكذا ما انتو حكو سابسان تهي نين غورعي إسلامر كان عد أجري قبل يو نولاش اللي وذا غي أجعلا إسلامر كان كدي بيلب كيدا كو أروري لا يلحباق oo ku shubtay isla markaana ku xariyay qayb ka mid ah ee qolka cunooyinka lagu karsaday kushiinka lagu magacaabo hadaba shirkadaas intaanu gudub galin maadaama ay qisaxaan u badan waxaan ku codsanaa subscribe noo saarta YouTube channel keenna isla markaana inoo la gareysan Facebook page kan ku leenaa oo linkigiisa soo sheegay in soo dhigi doono waan ku maasantiin daawashada anigu Cabdulla Qurshaan ayaa yaray idin la socodsiinaya dabcan shirkadan qisadan oo ka dhacday shalay maalintii arbacada ahayd magaalo lagu magacaabo Thani oo ku taala dalkaasi Hindiya ayaa waxa lagu soo waramayaa in nin dhalinyaro ah oo kamid ah dadka deegaankaasi uu qalay gooracay gabadhii uu jeclaa isla markaana la deganeyd oo nolosha la wadaagaysay ninkan qisada geystay ama falkaasi geystay ayaa waxa lagu magacaabaa sana waxana gabadha uu jeclaa oo guuray hilibkeedana uu cadcad u jiray lagu soo waramay in magaciidu ah Sawatri qisadan oo ka dhacday magaaladaasi waxaa dabcan ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen ninka falkaasi geystay oo maaragta baaritaan lagu sameeyay kadib la soo qabtay isla markaana loo gudbiyay laamaha amniga balse qaabka qisadu u dhacday waxaa la leeyahay ninkan iyo gabadhan oo wada deganaa guri ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi ayaa waxaa muddo dhex yaalay khilaaf u dhexeeyay isla markaana soo laablaabtay sida marka la wareystay oo afkiisa ka sheegay taasoo saldhiggeedu yahay ama caqabad ugu weyn ay noqotay dhaqaale xumo soo wajahday labadan lamaane taasna ay keenteen khilaafkaadkooda uu soo laablaabto waxa ninkan iyo gabadha isjeclaayeen oo xiriirka wadaagayeen la sheegay in guriga ay deganaayeen oo booliisku ay tageen ay ku arkeen oo kaliya in maaragta aysan oolin wax alaab ah oo dabcan reeraha wada degan sida lagu yaqaano ah laakiin ay taalo oo kaliya wax yar oo jiif ah oo lagu seexdo balse ay ka maqnaayeen wixii kaloo dhanba sabab la xiriira dhaqaal xumo maaragta dadkan haysato aysan awoodin inay maaragta halkaasi ay alaab iyo waxyaabihi loogu talagalay dhigtaan khilaafkaas markuu yimid kadib ninkan waxa uu soo gatay mashiinka ama makiinada waxa lagu jarjaro oo lagu talagalay in hilibka lagu yaryareeyo waxaana markuu keensaday kadib sidoo kale uu soo qaatay waxyaabaha lagu baabi'iyo urta iyo shiirka maaragta ka dila waxyaabaha ka dhashay dhiigga waxbaasi markuu halkaas soo diyaarsaday kadib waxa lagu soo waramayaa in gabadha uu dilay isla markaana hilibkeeda uu jarjaray una qaybiyay ilaa lix maaragta qaybood oo ugu talagalay inuu ku aruuriyo bac ama baag uu ku shubo waxa uu ku aruuriyay ilaa saddex baag oo ugu talagalay in hilibka uu kala qaybiyay qaarkood waxaa lagu soo waramayaa inuu ku shubo waxyaabaha kimikalka ah ee maaragta ka dila inay waxaan shiiraan ama uraan si maaragta dadka deriska u gaaro isla markaana looga shakiyo xafada loo soo weeraro qaar kalena waxaa lagu soo waramay inuu cusbo ku daray dabka saaray uu aada u kariyey si uu maaragta aysan ayagu qudhoodu uurin kadibna uu bacdu ku shubay isla markaana ku xareeyey qayb ka mid a qolka kushiinka ah oo lagu talagalay raashinka lagu karsado balse arrinta waxaa lagu ogaaday waxay ahayd dadka deriska ah ayaa waxay sheegeen marka la wareystay inay maqlayeen mashiinka wax lagu jarjaro oo gurigaasi aada uga qeynlayay maalmihii lasoo dhaafay inta dhacdada uu sameynayay dabcan hilibku jiray dadku ay maqlayeen laakiin aysan ogeyn waxa uu ninkan u sameynayay waxaa kaloo dadka deriska ay sheegeen oo dabcan ay arkayeen in ninkan uu maaragta maalmahan quudinayay iyo xaafadda isla markaan uu siinayay hilib dabcan ay shaki weyn ka muujiyeen waxa uu yahay iyo halka uu ka keenay maadaama dadkaasi ay ahaayeen dad aan dadka dhex gelin saxiibo lahayn loo imaanin lasoo buuqanin dadka deriska aan la sheekaysanin oo dadka aanan maaragta ahayn dadka socialka dadka dhexgala taasi waxay keentay in dadku ay shakiyaan isla markaan laamaha amniga booliiska
أي ماركتا بارتانو كوسميان لما أوغانين إلا ماركتا نيكان لسوحرو كدبنا ماركتا ماركتا حبسي لقيو وحال الشيقية إنتا الحبسي لقيني كهر إن دادكا بوليسكا يقوب تتقو بارياشا أه أي مركورة أركينو كليا وحيابا الحريدة اللغة بني آدن ودبعا هاللوغ يو وحل الحريدة عمل أو ميلها قاركود لوغو تكتقي كدبنا شك أي كانت تاس الحريني كان مركا لو رستي كدبنا أو شاقي ماشي أو كجورو هيلب كان يسيدو كلي ميلها أو كقري دبعا دعادان أد بي وحنو بدانتاي هذا الهين بدانا يكن حالي سالي bulshada magaalada Sukunool iyo guud ahaan dalka India oo aad looga hadalayo barahayda bulshada dabcan marka gashid maanta ay aad dadku hadalayaan ninka waxa la geeyay maxkamadda wuxuu ku xiranyahay booliska 14 maalmood oo baaritaan ayaa loo qabtay waxa lagu soo celin doonaa 14 maalmood marka dhamaad kadib ayaa maxkamad lagu soo celin doonaa si cadeymo ku filan oo loogu maxkamadeeyo loogu helo aad maasantiin la socodka sheekadan waxaan kaga mahadcelinaynaa saad nolosha socotaan anigu Cabdulla Qorshe waxaan ku codsanaynaa subscribe ino saartaa YouTube channelka isla markaan ino la gareysan Facebook page aanu ku leenahay oo link ino raacdaan waxaan kaloo idin ku codsanaynaa falcelinta qaybaha noogu reebtaan ee qaybta commentiga aragtidiina iyo ra'yigiina ku aadan barnaamijyadeena warbixinada maalmo bini soo gudbino hadii noqon lahayn hadda wax ka bedelin hadda ku cusub ku soo kordhinayno aad maasantiin markale.